degdeg haddii emotion ka aanay dhibaatooyinka isku dhacaa emotion marka iska hagaaji gees waa noqdo gees aan noqdo muxuu leey sad aad la kasta madaxa la galeysa dhaqaaq meel lagu tago iska galeysa ma taqaanid waxa trade plan ka amra hadda maxay sameysaa bal fiirin adagayda haddana trade language fiir wili wallahi waxa ku jira waa structure kala qurux badan baa ku jira ta trade maxaan ka sugeynaa marka maxaa ka sugeynaa la lacagtan waa baratayn dhaqaaqyada hadda baqtist ku sameysaa lacagtan ordaya fiiri aan been maash trade language jiris hadda fiiri soo halkan fiir wajiris trade language wajiris trade language lacagta waa aadadeeda waa fiiri kale kale aniga baraya lacagaha sanadlaa maan talka trade language wajiraya halkaas u midid inta evolving ku sameeyo maalinta halkan kasoo faa'iideysanayaan lacagtan amazing bay structure kulli hadda structure usku qaada laakiin haddaan saa soo dhaho kan waa hal structure oo keliya fiir lacagtan kan waa hal structure oo keliya fiir maxay sameysaa trade link way jiirisaa waa maasa kulj baa loo yaqaan annaga see u jiidha baynu fiirinayna tay maalinta halkan waa kasoo faa'iideysan waa idin la wadaaga cashar dhan baa kasoo diyaariyay youtube cashar dhan bay ku jirtaa ilaa tv marka baktista ku sumaysaan lacagaa waa baranaysaa qaab dhismeedkooda soo hadda waa cadariyaha dhigaysaa miyaa ku degdegna shale maya jimco ahayd inkastoo volatility yar hadana fiir way jiiday ay marka maanta maxaa ku shiinaya trade plank waa inaad ku tusata lacagta xamaasada hadday ku socoto iyo dhaqaaqeeda waa inaad taqaan waa inaad iska ilaalisa hadda lacagtan laba waxinayn ma siiso inay hadda min structure ay halka ka sameysato 1 hour aynu risk kasoo qaadano iyo in gudaha inoogu soo laabato gudaha trailink waaka amazonkan inoogu soo laabato intay flag 15 minutes ay 1 hour adigu flag si u kala weyn kula awood badan waqtigu 15 minutes flag inaynu ka helo fiir markaas waxay sugta suuqa amar uu ku siinaya amar baa sugaysa matiid qof dheg la qabta lahayn soomaalida ibtidaanaysa waxa degdega faham la-aanta waxma fahamsanin waynu iskaga degdegaynaa suuqi lacag badan baynu ku khasaaraynaa akhlaaq ma lihin risk management ma isticmaalan waxa ugu daran day saddex waxyaabood waa inaad master garaysa in trading skillkan inta kale iska ilow waa inaad taqaan intrigaas lacag sarf qaadanaysa waa inaad shuruud u leedahay waa inaad taqaan managementiga ama trade managementiga oo lacag haddii aad gasho waa inaad trailing stopkaa soo raran ka dhaw waa inaad stopkaa soo raran ka dhaw inaadan cidka weli iska taagnaadin maaha iyo risk managementiga waa saddexdaa ugu yacni saddexdaas tiirba ku tiirsan tahay yaa ugu awood badan risk management maalinta aad khilaafto kulli waxa kale waa khilaafaysa wallahi been kuu sheegaa so saddexdaas waxaasa dad stoploss la-aan isticmaal wallahi maalintaa stoploss la-aan isticmaasha anu runta ku sheegay suuqan horumar ma ka sameynaysa cid iyo dhul soo taabo you will stay forever broke weli aa la heshiid ba ahanaysa lacag baa gubaysa suuqan daada trailka suuq badan hadda waa iska dhaqaa stoploska haddii maanta stoploss aan ku gasho haddaa sii hayso who knows in lacagtan ay soo laabanayn oo dad kale maanta fursad siiso iska socdo cid og male aniga ma ogi way dhaqaaqaysa miyaa ku jiraa may kan kaloo stoploss la-aanta ku gala ka war hadduu sii hayo dhagaha laga qaraacaya wallahi miirka loo toosinaya miirka loo toosinaya wuxuu noqonayaa qof suuqa ka cabra hadhood meelaha lasoo istaagaya forex waa khamaar yaa khamaaray ma suuqa kugu khamaaray mise adaa khamaaray isweydii su-aasha lacagtubay gubay dhalinyarban baa agasa ustaado wallahi dhaguhi ugu dhirta suuqa $1 baa ku qasaara hal maal $1 haddii akoonkaa $1 ku jirto maxaa lood ku gasho wuxuu ku leha halloodaa ku galay $1 halood lagu galaa wallahi waa cajiib war talada qaad hadda yar baa jira macalim ulaloo waa aan daawan jira cashadiisa cashista wuxuu dhihi jiray markii aan forex ana shiftiga u wareega wuxuu dhahay $1 haddii ku jirto 0.01 ku galo buu dhihi jiray mota waa la yaabaa 0.01 qofku markuu cusub yahay marka tala ma qaadanaa runtaa fiican mota tala ma qaadanaa anigaaba xasuusta anoo 500 akoon igu jirta inaan ku galaayay 0.30 0.40 ku galaayo khatar ah gabar akoonkayga ugu qarxa intay jir gubay sababto tala ma maqlayn marka qofka cusub lakin waxaan ku sheegay tala maqal
talada qaado een akoonkaaga waa in aad dadaashaa oo aad riska ka ilaaliso. Maanaa suu sida riska ilaaliyo war adiga xorriyad u leh adaa u keli ah adaa gurigaaga jooga adaa qolkaaga jooga adaa laptopkaaga haysta adaa sell it by batoonka taa anu kuma taabto shaytaan baan kuu taabanin qof kala malaa'igtaan kuu taabanin waa adiga shaksiyadaa. You have the freedom. So adi azuweyso marka aad qaadan samayso macaanku qaraaci jira hooyo ku celin jirta adiga hadda laptopka cid ku celinays ma leh marka waa inaad samaysato trading plan ku celiyo. Aniga maanta lacagta maxaa iga hortaagan trading plan baa iga hortaagan way celinaysaa xilidashan marka wait for more confirmation. Subconscious bank waxaa ku programmay set upyada way u qorin waakan buugga ay u qorin set up kaarabo subconscious bank ku programmay way iga celinaysaa set upkan maaha kaarab ka joog waa risk waa ka joogayaaso instinctkayga ay sheegaya ka joog intuitionkayga ii ka joog waa ka joogaya ma qaadanaya cirbulant isku soo duwan ma qaadanaya ku straight blank ay dib u fiirina mise mooga waa afsa meel dhaqaaq ku sataa fiiriso this whole move haddii aan inaan ka qaado train linkan xaqiiqdii haddaa fiiriso waa impulsive haddaa aan hadda chat separation sameyno kan waa goonidis fiir fiir impulsive ka intuu leega fiir ilaahan kugu dhasha fiir kuwan so trade kan muxuu ku jiraa waa impulsive move wa so trade blank ay sheegaa ka joog si kastoo halkaa ugu samaystay forecastikaaga ugu sameeyey haddana ha qaadanay because dhaqaaq mawjuda because haddana maxaa qaadan lacagtan wiifto inay tahay in kaarqabta ah oo dadka ay jahwareeri subaana qaada so that's why so lacagta labada sibaan ka sugan 15 minute inay soo daato 15 minute flex enough ayaan ka qaadano lacagtan ani risk entry ta kala fiiriya ani waxaa la yaabay instagramka shal dollar set up dhigay set upka lacagta waxay ahayd euro audi aan tusi doono euro audi flag qurux badan bay samaysata haddana waxaan ka sugayna insha allah ilaa misna yar waxaa arkayaa oo arday ah oo instagramka uu jiro wuxuu leeyahay lacagta ka sameeyey akoonka waxaa ku jira 2000 wuxuu ku galayaa hal lod aniga ayaa arkay lacagta ma qabtay 300 xor laakiin risk management isticmaala markaan dhahay lacagtan reduce ka qaata flaggana u jidan fiiri haddana dadku isku wada fikrad ma lacagta habkee lagu tag meesha hab structure approach so risk entry waa nadiif lacagta waxaa ka qaadan been ku shee because marka middle section ay nadiif lacagta leedahay risk entry waa ka qaadan kartaa lacagta so already profit in wada re so lacagta isniinta ayada laftirkeeda inay habka samayso habka double top waa dhacdo lacagta so markaynu ka fiirino confirmation da sirta flag waa sii ku dhaafta mida data to risk qaado lacagta habka lagu tago been fiirina ilaa 90% ina lacagta inaynu qurux oo ku fiirina insha allah wallahi so aniga sababtaan set up ula wadaagin group waxa waaye damaanadiina ma qaadan karo ilaahay baa inaka mid kale sababta aan damaanadiina wax u qaadi karo waxa waaye lacagaha waxay u baahan tahay expert inaad noqoto entry inaad taqaano inaad taqaano sababta aan xataa youtube kusoo gelinayn taxliilinta asbuuclaha waxa suka walaalayaa inaad idinku isku tashataan ba aan rabaa inaad anigu tashataan maa inaad group kale ku xinaataan ma rabi sida abida dadka inaad fiilisaan ma rabi saas wax laguma barto been ma waaye aniga ma ku baran group aan ku xinaa set up isiinaya wallaahi billaahi tullaahi ma ku baran iskaba u barta waa la kala fikrad duwan yahay fikradda qofkan yuu kaa gadan fikraddiisa adigaa la rabaa fikradda inaad samaysato set upyada inaad samaysato qoro goo set upskaa samayso wallahi dhib baa inaysto wallahi haddaad sugaysaan inuu ustaash maaka 10 asbuucle inuu ka jooga waxa waa curyaamis fiiri haddaad bent umoodin oro set upyada idinsoo dira qaata fiiri waa ku khasaaraysiin badi waay because tay medicinedin akhlaaqda ma lihidin risk management ma lihidin routine ma lihidin plan ma iyo qorsheysno aniga sidee rabtaa marka wixiga aan u soo dhiiday inaan ku tusho aniga waan xamil karaa khasaaraha I know where it's like haddii maanta aan tan intaan qaato aan 1% igay ku khasaaro 1% aan khasaaraya lacagta igu kala fariiso oo double tapka hadana kula so 1% igay qaadanaya I know how it feels laakin adiga halka maalin aad darteeda u khaldanto ama sid aba kuukaa ku khaldanto ayaa laga yaabaa akoonkaaga inaa ku gubto waa hal maalin qarada gashi inaad gubto inaad xanaaqdo emotional noqoto din lacag ku jirto kulo aduu ana eedeen saaid jamaac innaha eedeen adiga dadku isku xiraan adiga isku filo
suuqan xoriyad mad xoriyadii aad difaac u timi mad weli ma haysata hadii aad dad weli hoosta kaga jirtid been ku shiga haddii aad dheesha ustaad hebel academicgiisaan ku jira asaan taxliilsanaya se aniga freedom choice ardadeeda waan dhisay setup waa la wadaagay weyn wada jirteen bicos waan ogaa ima eedayn karaan bicos responsibility-ga dhabarkooda u saaray kan group ku jira oo aniga iga mid ahayn weli taas ma haysto marka taasaa keentay inaanan setup la wadaagin qof shaqsi soomaali inaanan wixii dhaqaaqa aan youtube ula soo ordeen macna ay samaynaysan taa majirto firstana dee saasaa u fiican soo lacagta flaagana ku jirtaa xaqiiqda flaagan oo kale zonekan markuu joogo waa probability waa xaqiiqday laakiin flaag halkan joogo meelahan oo kale oo meel xamaasada ka jirto xaqiiqday oo dadku fursad u arkaan waa meelaha clash ka dhaco meelahaasoo kale button waaweyn oo kale hadda kan oo kale haddana soo laabto haddana tree touch ku siiyo waa flaag weyn is good halkaasoo kale flaag aa risk interval ka raadin ka dhaca laakiin meelahan oo kale flaagan oo kale haddii aad u fiirsanayso deshkan flaag buu yahay meeshan oo kale oo risk interval ka raadinayso walaahi ma dhisnid braaba ma dhisnid oo haddana markay xisaabta haddana lacagta soo laabta halka gagelaysa haddana ay kugu laabanayso walaahi ma dhisnid braaba waa khatar cadiin ba sababtoo ah logically psychological waa inaad fahanto meelaha dagaalka socdo adi da laba ciidan meel isku xabadaynayaan ma dhex ordaysaa ma dhex ordi kar halkan oo kale buy and sales isku haya sababtoo ah dad bay halkan strategy u tahay psychological waa inaad fahanto trail and trade strategy isticmaala oo halkan marka taa banki ahaado qof shaqsi ahaado lacag weynaysto halkan markuu imaado dhub wuu gelaya yaa og haduu lacagta u dhaqaaqdo haduu kaa lacag badan yah oo kugu dhaqaaqa it only takes one person adduunkan meel kasta ka joogo oo kaa fikra duwan oo meel u arko fursad inuu kuusoo galo lacag weyn kaasoo galo waa akhrisay zone booka trading zone mark douglas markuu ka hadlaayo ninkii taxliiliyaha inaba caadi ahayn yaa uu taxliilinayo marka wheat baa la trade garayn jiray commodity-ga wit marku uu leeyahay meeshan waa meeshii loog ugu dambeeyey waa uu leeyahay waa support waa ay dhowr jeer baa laga laabtay soo marka saddexaad waxaa ka sabab uu leeyahy in laga laabto ninka taleefonka la boodaya wuxuu leeyahay intaasoo million sel dhe lacag lacagtii meeshii soo dhaafaysa saas u fiiraa wuxuu leeyay sax hadaa ani saas samayn karo qof kastuu samayn karaa ninka waa yaab so is not about technicalka inaad fiiriso waa khatar cadiim qof baa arkaysaa meeshan adiga fursad u aragtaa baya waxa dhahaysaa baya uraac qofna halmar kugu kala fureynaya lacag kaa weyn uu gashanaya suuqan waa opportunity-ga waay marka haddaad saa u fahanto probability mindset-kaas ay yeelato caqligaa uu dhismaya anig trade markaa qaato i don't know what's gonna happen ma aqaan wax dhaca run ahaantii ma dhaho saasaasa lacagta samaysa ma dhaho ani ma aqaan wax dhacaay i don't know wax dhacaay mana rabo inaad ogaado wax dhacaay mindsetkaga saasuu u dhiseen bullet proof waay adigi haddaad dhahaysa boqolkii boqol saasuu ii samaynayaa oo expectation-kaa saas ku programinaysid lacagtana flaggan hadda atira boqolkii boqol waa inuu i dhaqaaqo flaggina saan kugu noqdo adiga cirka roobko emotion-ka kugu kacaaya wareerka dhakafaarka xanaaqa akunka gubaysa laakiin markii aad dhahdo i don't know what's gonna happen waxaad dhisaysaa habit ah anything can happen anything can happen hadday aad dhistana waxaad isticmaalaysaa you will use stop loss-ki risk management isticmaalaysaa trade management isticmaalaysaa lacagtaada aad baa uga taxadiraysaa anything can happen baa isticmaalaysaa so aad iyo aad waa inaa u fiirsataan akhlaaqiyaadkiina lacagta waa inaa lacag markaa qaadataa dhahda i don't know what's gonna happen adigaas xiroolamatii dad maskaxdooda ma aqrisid ma ogin set upkan inta saan u jeedo ma ogid okay dad baa laga yaaba inay saa u tahay absolutely meelaha kasoo gelinaya bahalki tareeleyno ay saa u tahay wallahi bilahi waa qusulka idinka dhammaanaya dadka si wax u taxliiliyaan waa fikr khalad ma khaldayin ma khaldamo kaga khaldayin yaasagaa wax u arkay saas adiga markaa saa u aragta ase si kale u arka in la kale duwan yahay suuqa waa lagu fiican yahay dhibaato jirta hata koor baa yar waxaan arkay lacag aniga wage igu jiday wage patterna igu jirda oo weliba dhabartooba soo lacagtii aniga risk baan kasoo qaatay asagina yaabka jir waxa meeshana waxa u dhigtaba bahasha maxay ahayd bahal buu dhigtay bahaladan suuq inaan tusa soo halkan wuxuu dhigtay aaba bahasha
rectangle baa halka u yaala, uu soo duubaa hees baa u saaran, fursad baa halka u tahay. War anagaa dalaaya aragnaa, haye, anigii trailer baa halka mustuwi iyo ah trailer waxaan sugayaa, lacagta wage bay u jiddaa, in halka ay tagtaa sugay, halkana ka soo raac lacagta soo socota. Asaga, halkana ku soo go'a. Ma khalday asaga ma dhahaysan, ma khaldan. Ma khaldano. Haye asaga fursad u arka, anigana halkana fursad u arka, waa soo galay, asaga fursad u arka. Lacagta halka ay timi, xoogaa soo dhaqa, weena safto, weena safto. Haddaan way jiid, inuu asaga. Intaa waxaa laga yaabaa halkaa inuu ka raadinayo 20 piibka nasiinada inuu ka helo uu ka baxayo. Ama hadduu ku dhacdo in la jiirayo oo lacagtiisa halkaa uu ku qasaaro stop loss club-na. Anigu waa rabaa in la kala fikir duwan yahay waa la rabaa. Ku caayin qofka hadduu kaa fikir waa damiin. Damiin see u yahay. Hadduusan kaa fikir duwanayn see lacag aduu u sameynaysa. Waa inuu kaa fikir duwan yahay qofka. Waa inuu strategy nooc min Japan. Kun boqolaal kun uu strategy baa la isticmaalayaa oo maalinta soo idii sheegaa. Forex waa xeero. Qofka istaqaatu wataa, qofka istiraatiji wataa. Istiraatiji qofka inuu kaa fikir duwan yahay lacag ma lasin, lacagta halkee ka imaatay idinka. Yaalba ku jirtaa. Lacagta waxay ka imaatay xariifka kale walaalka waxaan fahasinayn oo qasaara jeebkiisa kasoo baxaysa toos adiga kugusoo baxaysa waa saas. Saas waay. Ma jirto sarfis la isku qabanayo lacag lagu kala qaadanayo suuqa. Ma jirto hay'ado lacag ku bixiyo oo macaawina, ma jirto. Lacagta annagu unbaa iska dhex sameyno. U qaata sida sadaqada oo kale. Maalinta khaldanta sadaqada jeebka ka baxaysa xariifka u dhacaysa. maanta adiga saxanta sadaqada qof kale jeebkiis ka soo baxsa adiga kusoo dhaqsa waa saas suuqa forex buy and sell lagu sheegay soo qofku hadduu ma jirto kumanaan qof isku fikrada ama ba dhacdante hadday kumanaan ku isku fikrada lacag halkee ka keenayna ma jirto waa in la kala fikra duwan yahay cidnaha ku dhaliilna strategigiis ana markaa dhaha dhaliilna dad strategigoodu waa khalad se lacag loo sameynaya maalinta adiga khaldantaha isagaa kaa faa'iidaya hadday halkaa fursadiisu usoo dhaqaaqdo oo probability adiga kugu soo laabato lacag u sameynayo adiga double topka markaa dhowdu kugu kala fariso laakiin ma inaad si u fahantaan walaalahay markaa saa fahantaan cilmigiina wallahi bilaa bullet proof baa noqonaysaa qof kasta kuma qoslisaan dad baa arkaysaa fiiri wuxuu ku leeyahay adiga tareenlayn kasoo dhigaa fiiri tareenlayn bay kuma shuqulsayn waxaa wax maa war tareenlayn suuqa waxba kama taraa waa ujeedaan si loo jir jiraa tareenlayn fiiriya suuqa waa probability caqli waa yartin caqliyina yartin ana waxa dadka waxa ugu jawaab ma garto ma ugu jawaabo sababto waan dhoola cadde waxna wallahi wax badan inay fahmaan sugayaan dhahaa sababto ah waraa jira warka jiran waxa waaye markay dhabta imaata ay fahmaan ama inuu cararo ama sidinka inuu qabsto labada mid baa u dhexeynaysa sidinka inaad qabsataan ama inaad carartaan marka meelaha zoniska oo kale oo la isku hayo aad iyo aad u fiican tahay annaga fiiri maliyum waxaana noo soo laalaabana fiiri beautiful structure approach waa trail leg maxaa lagu gaara 1-2-3 waa qurux amazing waa amazing xasa anaa tiri garanayna xaqiiqta guligay alay waa tiri garanayna guligay alay kuma tagaa strategy very simple process waa raacisid joogteynis ma qasaara waa qasaara maxaa u qasaara waa inta qasaara waliba madaxa ku socdaa laakiin waxaa ogahay baan qasaara ma guba akoonkeyga inta aan ogahay risk management waxaan isticmaalayaa inaba caadi ahayn wallaahi bil kuma sheegaa bildan haddii aan ku jiro xataa haddii aan ku jiro loss break even aan galaa ani bildan baa laga yaabaa inaan loss ku jiro break even aan soo galaaya degdeg laba trade oo ii dhaqaaqa baa igu filan saas waa inaad u fahantaan marka insha allah maanta intaas ku ekeynaya khayr badan baa idin rajeynayaa channelka dad ku cusub waxaan rabaa subscribe saara maantana intaas meesha dhaqaaqa waxa lagu tagaa ogaadma dhaqaaq baa lagu tagaa structure baa lagu tagayaa haddii dhaqaaq lagu tagaayo sub in structure ama banks lagu sameysto ama in lasoo laabto flag lagu siiyo kadibna flagga ka faa'iideyso walaakee waa akhlaaqda ta kale waxaan kula talinayaa qof kasta hal strategy ku dhagno walaalkayo walaalkayo hal strategy ku dhagno walaalkayo suuqan boqolaal strategy baa jira ha noqonin information overload hanu qorin maskaxdaada kumanaan ba wax ha ka buuxinin intaad wax u bilowdo ha ka tag wax kale ha ku buuxdo wax wareerka waxa ka salka salaaga qaada iyo walaac wareerkii walaac dumar imaadana guul ma jirto aqaliga wuxuu u baahan yahay hal wuxuu ku nasto hal wuxuu sugto hal wuxuu joogto isu u baahan yahay guul buu marka ku gaarsiinaya aqligaaga laakiin aqligaaga haddii adiga aad sa u wareerinayso sidii shukaanti guul ma jiro saadina saasaas kaga da wareegsanaanaysa laakiin aqliga haddaad ligan ka dhigto ligan buu kuu noqonaya uu toosnaanaya okay waa hadafka la rabo inaan gaarno caqligeena waa ligan inaan ka dhigno hal process aan firino hal strategy ku dhignaano ah strategy rabto isticmaal anaa okay strategy rabto isticmaal strategy ku eko practice samee ku dadaal practice karee fahan
كدب اكسبرت ممكن اكون نقطه يو ويل ميك ماني ان شاء الله اي بروميس تو يو ويل ميك ماني دنا ريسك مانجمنت از ذا كي وين اني ثين كان هابي سوق ممكن اقول لا واحد استعد دقي كره وانا استعمل ريسك مانجمنت دائما عنده هالقف كو فيلون وكاره يدون وعيش كو فيريو حتى هالقف كو فيلون تو كاره يدون وعيش كو فيري كره وانا اخلاق استعمل وأنا دارو ريسك ريورد راشيو كحساب تطلع دارو أنا 1% ريسك كرينا سي 2% 3% أسمع هذي 1% تيجا خسارة no problem set up وحنا هيلو دونا 3% يسوع لنا set up وحنا هيلو دونا 4% يسوع لنا ساس وأنا أحساب تطلع عبد الله نعم بيشو حق سعره 6% تدحجي 4% 6 5% أما 10% سمعنا you are profitable ما بعه المركب فيريا consistency كل وشيء يا فيريا ما ها consistency كل وشيء ما سومالي لو حبنا على الترندكا وساس وفائدة ساس شوفتوا no consistency ما ساس دنيا بدل مرك عنده consistency كورا بروح مودا ساس ما هبطت ذاك التأنيس ساس ده equity كاف كاجا تقارن سوق سمينس واحد لو يقن equity كاف كاجا و وسيدا upfront كوكلا upfront محوية impulse corrective وقلي سا corrective so equity كاف كاجا وين ساس نقطة ساس هو consistency كل وشيء ولكن وخسارة ساعة لكن خسارة ضايع فإذا ذاك بدن تي وفائدة ساعة وخسارة ساعة وهاي خسارة ضايع محيو يرتاعي وهاي وقتها سوق واحد كستار دعك له حتى واحد كستار دعك كلام واحد كمين ساق خسارة ها علان متى دغن متى لوسو دي استيميشن واحد استعمال ساعة ريسك من تريد 1% أنا قد تي دي جي وهال percent واحد بلاك واحد وهال percent استعمال ريسك متى تو واحد بدن أتان استعمال ألا بدي قد جاب أهم سنة أنا بقص واخمار خمار من لما روح بقص فحنا استعماله 1% 1% سأقول هذا إنه سأدار أكتر أكون كارك حرنت هذه كنت أكون استعمال س divide 500 واحد كستا استعمال سأكون كارك divide 500 بقول وقيل كتب أهلي سا كتب pips value فيري pip كارك تكلا تطبع أركسا pip كادو لعك pip بدن بعجل سيد ذهب كوكلا هذه بقول أتكلم تستوب لوس كارك بقول pip وأنا ريديسكريسيت وأنا ريديسكريس بوزيشن كارا بوزيشن سايز كارا أما بحال كارا وأنا بيب كارا هدو بقول ياي وأنا ريديسكريسيت بوزيشن كارا بوزيشن كارا هدو بدن ياي وأنا ريديسكريسيت بحلو يقان اس ال كارا وصل صعلا مجرتو وح بوزيشن سايز كون أب وفي عائلة كارا بيبس كارا العرب بيب بدن بس ده في يو اس دي زار أو كلكوا وحلي فولاتيلتي so equity كاف كسر الرباطي أنا ما خسارة خسارة ده وأنا أقولها فائدة 5% تريد 4% سواء حرين عندنا ما خسارة 1% 5% قانون 1% هل لو بيشو هتبو في رنسا أحلى جاية 10% كان أنا قبض 6% أنا قبض محاق خسارة 1% 4% أنا خسارة 15% هذا لو كفر ده أكون كار amazing guys هاي سدال في مك أنا نقطة سدال ما consistency ما consistency ما فايت ما سوق صارت ما فايت سوق صارت ما فايت ما فايت بده سوق صارت هذا ما فايت وحن consistency ما وحن وفي عليك على شيء وحن وورد والي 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 كان حالته كسوق وكان استراتيجي كستقبل ده است وفي رادنا يا وفي شلية سوق وح بقولك بقول السميات جتا أخلاق ملها أخلاق ملها ملهي أنا أخذت كل شيء وأخذت كل شيء أخلاق ملهي نيهم والله بالله أخلاق ملهي عقل ملا لط لبكم بكم بس خلط ما أنا كذا كذا قبل سحلي والله سدوا استاذ ما أخذ سوت حلي إنه عايم كون كلا ولط لا ولط وكون كفرين فيري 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 هاي ما أنت ما ولط فإذا في عنا خلاص هذا الله يعاتب ما لا إلا أنت كتير ساس ساس لما ربو بوش ساس ما consistency ساس ما بوم أم بس تسوى لا لابتن لابتن الفائدة هي لا قصارة الفائدة لا قصارة هاي كم وكم مثل كلام مسكين كسك أنا أو ملي هير كأقول السنين كاسة وعوا أسكرون أصلا أنا خصوص بس كذا سعد أبا قصارة فائدة الفراية قصارة فائدة الفراية أخلاق ملا أصلا لفت بس قصارة inconsistency سوى كان سو هدف كان وكان كان محاولة داي سو قصارة ملا قصارة حصل فا سارة هاسوارنا وكورينا عشر بالغ. You know عشر قرما لبرتا قفك
كان حالته كسو سوق 10 كم برنا هبرته دكتها انه استراتيجي الاستراتيجي بودا انه استراتيجي 10 كم برنا لكن حسلوني كسوغان او اقبل خساره وين كيرك مكو قادن عينه اوبا انه واحد كسته دحي كان خساره بس كو هرمري انت ساي خساره ما انت هل بيرسنت اكون كيغا هكا بيرسنت ما انت اني وانا فسحي هدي اقصار وان فسح كاس 10 برت سوق اخلاقيات برت تريد بلانكس ما انت خلاف ديب او اكسبونسيا اخلاق راعه مسخ حشلون بواح برتا كان نرفوس واي عندها بحي سلحيا قالي ويا بي واه واي بوق بو كجرا اسك دا انه واح برتا انا هيك ما صومرنا دارتان اني دنت انك هادو ورايتان سو قال قالي سمي بين مي ديش يا سمي كانو كلا حنو برتو كانو كلا شيك بدن باجر عبس بدن با جليس ايموشن بو نقنايا مالي ومستاتش بو رادينايا حديدده مدخا سو بخ مر ولبا حديدده مدخ iyo xididada sujuudku ku biya soo baxa inta waa bidida inta waa nifture inta waa naxsiye inta waa problems inta laptop maray inuu jibiyo laptop uu ku dhufta waxa buug buug furan wareed buug furan buul ka hadda xalay heerkiis inuu kula kaco oo yidis iyo familkiis kula kaco dhaho inka igu wacan inta dad buu eedeenaya inta uu raadinaya signal inta uu raadinaya sir kabaha kaga dhamaanaya 4 sano gudahood ama 3 sano gudahood 4 years raarantum kusheega walaalo haystaan suuq sir ma jirto sirtu weyn waa in aad isbarato waa in aqal aya barato waa in akhlaaqada barato waa in istaraatiijiga ku dhignaato sirtu wata sir kala oo aniga maanta hadii jirto oo aan weyn laha ma jirto marka kabahaaga ay iska dhameeyeen haystaan waxaan ku sheegaa weyd walaalo aqalayaaga kaasho waxaan ka bax khair baan irjinay aniga ku xidhan ku jira hada ku soo biirisan welcome waan qasaaraa saara inta ogolahay waan faa'iida faa'iidada ka arag waay marka walaalayaalo kan hada ku jirto ma baahnid kan hada ku jirto ma baahnid suuqan hormar ma ka sameeyaan si xaaladda aad saastaa kan hormarku waa tik sax waa saar marka khair badan baad rajaynaa assalaamu calaykum waxaan taala barakaato youtube kala share kare fadlan share ku dadaala si aad maanta aad indho qof moolaha kale indhaha u qofma youtube kan muhiimada u sameeyo waxa aad aan ku caawiyo inay noqoto madal walaalaha isugu yimaadaan wax ka faa'iideystaan maalmaha khamiis maalmaha jibe aad ee nasiinada lagu jiraa axad iyo sabti oo kale maalmaha 10 ka bartaan dirgalin bay tahay marka qof Soomaali walaalka isoo qoraa wax hata shakhsiga kaliya aan soo raadin marka 10 forex rabo koso fronta tabta riyala ani mashay aniga waligaa la iga maqbuus anaa yeelay anaa u diray aniga suuq miihi maxaan yeelay u diraa 7 milyan u diray ha hadii aan adaa haysan lahaa 300 bilyan ama 400 bilyan ha war aniga ma u diro retail trader miskeena waa suuq halkaas ka diray halkaas ka diray waligaa la iga maqbuus tartiibta la soo kuma jirfa tolaa yidoo aniga baa kuma jiro suuqay waan tahliiliyaa strategy baan raacaa strategy maalinta ii kala kacda ma sha Allah tartiibteeda oo dhanta ma maalinta ugu soo kala furaysana inta aan ogahay baan qasaaraa waaba saas aad joogtaya waan wadaa waa joogteynta consistency waa joogteynta dadaalkaaga looskaaga ha ku sanifin 10 u qaado soo faa'iidada soo celinaysa saas war hadda saas noqon lahayd kulliga maanta wallahi bilaa waa liibaan lahayn xasiloonidu waa hinleen isku filashan gaar lahayn haddii saa u fikir lahayna habka hadda u fikirto والله هرمنا قالنا هديك الدت كل عوضه جوبيسا ستريس بكو تنبينا لا حتى جوبيسا ووريل سألا أنت ورير بتجلس ماشي ورير ما أقول أنت كلاش سؤال شو بدي ورير ما هلك لو يمي مش إنا شخص شغال يمي صح حتى شغال واتاز تام على عالم حتى نقول دقنتين لا حتى أه بنت أه وها بنت لا عد دق دق لو سمعنا مجتو لا عد مجتو دق دق أدي أتكون بورغرامس دق دق سهر واجرا هذه ترتيبكم يكون مشغول سنتها ترتيب فائدة تشتا ترتيب خسارة إمانة تكتك فائدة تأور دي سي تكتك خسارة نواجهة وهذه الساس شو بروجرامس سو حسلونه ذاك كي مارس ترتيب توسعنا عنا ولا عليها كم يدين قاطع ما تو وفود تقولها ترتيب وترد قري عنا أو باهن إن أرتي إذا أو باهن تشالنجي إللي بتبينا I promise to you إيه ماذا تشالنجي وين بتبينا يا waxa way istiridooyin isku strategy naha way ama strategy aguli gacanta la fadhin waxa si jirta mararka professional ahaan marka aad ahayn xoga cabsiis so inta nala dhismisno imo group ardayda lagu daraya xogaa lagu dhisaayo wax kaama maqan
أكون كان لكم إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والسلام عليكم.